قدرت الربي يتود أي ماشكو أكيدي وقت جود إلهي وقت نقدرين نقف والباء هري أيو إلهي نوع عدي قف والباء ما لنتير يساعدين إن ساعدنا نقدرين ساعدنا أن لسه هرمرينين ويلكن فرحان يا رجل كلول جريبة ينتي نقدر متيبة وشهداء دب أواية وقت جود إلهي وقري أي ماشكو أكيد أسباب تصدق دونتا هو أكاتو لكن ساعدنا سون إن أنا داف لهين oo toodi ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah anaguna maxuu ahaay qadaha rabbi ayaan ku qanacsanahay oo maxuu ku raadahay aan aaminsanahay u duceynayna in ilaahay maxuu ku raadahay uu samri iimaan ahladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanteen ummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto nin dhalinyaro ah janan ah dagaalka nimankan lagu la jiraa doorka uu ka tagnaay ee meesha uga jiray la wada garanayo ahaa nimankaana waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxawna fasir mayno cadow waaye cadow ummadda Soomaaliyeed waaye cadow dalkan waaye cadow dadkan waaye cadow dadkan diintiisa waaye diintay cadow ku yihiin dadnimaday cadow ku yihiin dalkay cadow ku yihiin dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo ilaan dagaal hadaad aado inaad soo dhimanayso inaad soo noqonayso labadaba waa suurtagal laakiin inaad soo dhimanayso dagaal haddaad aad waa ku tala gashay marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda ugu dambeeyay wiilkeena muxuu ahay farxaan oo janaasiis ku dukanayn oo odagii maxaan ku iraahday nabadoonka ahaa ee la yaqiinay cilmi hagar oo muxuu ahay maalin dhaweeyto oo muxuu ahay oo ku dhinta soo qorisito oo dagaalamayo nimanka la dagaalamayo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabta taas waay ayaga shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummadan ay badbaadiyaan oo dalkan ummadan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa karaamadiisa jiritaankiisa ay badbaadiyaan kuwa u taagan waa kuwaasa kuwa maxaa ku raaday shuhaadada dhabta ah waxaan u baahanahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahaybo yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahanna maanta waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah dowladnimada yaa cadow ku ah dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan qaran ahaadaan nation yaa cadow ku ah oo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan yaa cadow ku ah oo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi lahayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaan ku iraadahay muxuu ahaay qadaha rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo Soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi oo raba inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyaa ka hortaagan cadow kale may ummadan leedahay qof hooyo iyo ilmaheed ha raadan waan sheegi doonaa magacyadooda afar cunug oo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweeyto on the record sawiradoodii lahaayaa meydkoodii lahaayaa afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay ordamaanday maxuu dugsi qur-aanka aaday tiri nimankii jidka ku dilay nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dadka shaki uga jiro shabaab inay cadow yihiin in kale walaalayaal waa dhunsantihiin ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leena ogow
شبابك وح قرحينيو وعدو كان كتا غيري أنا وعدو باسد السينيو قرينيو قرق الدجينيو قلبك كل الجيرة عدو مال دحو الاستاقاه مانت صوماليا كمتا الله أما شبابات هاي أما كان شباب لدير رايات هاي مال دحو الاستاقاه كمجر شباب قرق هذا كل الدير محاكم هذا هاي واحد كل الدير قرقاها كإجارة قارقاها كإجارة ماشي وجوغها تقن كالليحو أفكا ددكا أشيك عربكا كل الدقال وذلك أضعف الإيمان تي أي دبس عطا تاسي حمان واي قف بنا آدم أهدد قف كدلا قف دوني دو أردن أسود دلي أيو لمدية قف كي قف نوليان ومد أردن أسود نوليي لمدة انتيان كويسا نامر كان من كان بل أيق واحد كنس كده دد كينا واي دليان قف ما دليان ترب تربي دليان نفتينا إن لبدباليه دي ديهن ديلك كسكو حبتكم الدلو هاي انقرح كان يكم الدلو هاي باهي يكم الدلو هاي عندتكي مجاعة إن عندتك كدحة كعدة يكم الدلو هاي لأن الراشين لوضو أو أن نرات كلا لوودين أو ننجيب كيس انت كبحي باسو أو كبحي وكسو قدو يرهار ولا لها دباتيسان أو ظروفيسان هل قارسيو وجدك أتاقي ودي ديهن مقالة دباي دبا مثالا أسوق هذا وجمهوريه ده ما سيدا لا باب قول يسديتن كن او قف واي ددوينه دغن اي غريا كله اي لا يقان مغاده بيدبا 300 كن وحيرا كدما 700 كنتن كن او بركه عيال اها جوغا قبيل اسدرر كما سو عررن عدو سو دولو دبد كيمده كما سو عررن ابار وا كو دخدوا رن لكن ميشودا وخ لوغو جي كره deegaanadooda wax loogu geey kare qaar kood meelaha ay joogeen ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka dao waa beeran waayeen beerihi beerta saad u beertid baasa keenaa la yiri ilaahay idku dhaariyay ee dadkaasi intan isku soo galna waa isku midab egnahay waa Soomaaliya ku wada hadalna miya intan isku soo galna مالا اسكو سوغلنا مالا نينكا مبدا اسقبا مالا اسكو سوغلنا مالا افكان كورونو قبا ديليا سو كما عررين ايانتي دويتو يا كورونو قبا ديليا هبلا كورونو قبا ديليا سو كما عررين نيمكاس وا كعررينا ودوامينو واخ كو درسمينو ماشي جوغان تيغين بينو محكمدودا اي بزنس دودا اي وعدي كودا اي شركودا اي مخو اه ميل اي جوغان تيغين مين يعني لا تيغين يعني لو دوانين مال الجوغان ياتين جيسياشا كوينا دغالماي ادروف ادا كو دغالماي بل نفيري ان مشار قادن ادا اول اسكرتين مشاركو كو يري هايو دغالو وا كو يري هايو سيدان ديجر ما سو با حدا كومانان سوماليات او دلنيارا اون مشار قادن انان ربين ان ول بغورغي سيساك انت مخو اهاي وعن بولدي هوري كر انت كسو خن قورغي سو قاتاي dad nimada meesha si jirta mida dhumanaaya shabaab beeso ula dhumanaaya beeso u wado ha telefoonal iso dir aniga ha waa absa aqeedadiisa wax u dhimaa laana maalinta u dhimaalahay inuu ka soo horbaray oo aaminsan yahay maalinta ilaahay u qoray oo u dhimaalahay inuu ka soo hormari karo shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay kama soo hormari karo maalinta dhimaalahay u baad dhimaane ama shabaab beeso ula garguuro ula dhumo ama qor qaada shabaab la dir maalinta aad dhimaaneele كما سوهرم إن أتقرأ قاعدة تدردد لما شاء الله تقوم سوهر مريس إن أتبعق لألوش وحاران الشباب أو ضد لغو الدبا أو ضد لغو قرحين أو ضد لغو النهبا إن أتشباب أولا قرقورة أولا دومتنا كبت بادي ميس عقل قوها نوصه ونقض حس قوها نوصه ونقض الدنيا دان مالين أدلها دان مالين تعداد إماني شرف يكرام كدمو إلهي قبر جودها واسعيو إلهي دم بجودها هدافو إلهي جندي فردوسها كورابيو أبال الله كورابي أمداني أبال أقلين ونفتو ذي إني أبحيان أي قوان أي أي قارين لما خصبين لغو مريحين لغو موحين أي قوان قاري فيري
ummadan inay culayska saare dibka saare ka dul qaada boqolal kumanaan waay kuwa naga dhinto naga baxmaan kuwa nool wali soo taagan oo taagan mathalan soo qaadanay muxuu ahaa general muxuu ahaa farxaan magaan sheegayno ama nabadoon cilmi hagar aan sheegaynaa mathalan soo qaadanayna waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood qaarkoodna wali u taagan yahay oo maxan kora kor u hayo muxuu ahaa kalmadda saxda ah ee muxuu ahaa islaamnimada waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cadow waa hal laba ma aha laba cadow ma lihin hal maanta soomaaliyada maanta berri wixii ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha allah maanta soomaaliyada jirta cadow waa hal waa shabaab shabaabka qaraxyada oo hotel xayaa dadka ku laayay oo 14 oktoobar muxuu ku raaday dadka muxuu ku raay ku laayay kilometer 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo ki qarxiya bas ma aha qaraxa shabaab ma soo aan dhuuf meel uu ku tufay ma aha baas uu ka soo bixiyey dad uu u ijaaray meel uu ka keenay lacagaa lagu bixiyey dhammaan wiilasha shabaab jooga wiilal taajirin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha cali dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiyo baase uguma jirto baasadeenna waaye marka kan qaraxa isku xirxirayaa dambiile ah baasadii lagu soo gaday qaraxaasna isku xirxiray kii bixiyey dambiile ma aha waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo dambiilaa tahay adaa ka weyn laan adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkan qaraxu isku xiran ma heli lahayn adiga waaye midka weyn kan lacagta dhiibaayow waa adiga dambiilaha koobaad waa adiga laana ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn nolosha iyo dhimashada ilaahayaa haayo abuu hebel ma haayaan yaan lagu kadsoomintaas waa caqiide yaraan waaye waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ahaa qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto inaad xeeladayso is-ilaaliso naftaada sidii allah saad ku badbaadin karta aad ku badbaadiso laakiin naftaada kuma badbaadi kartid kun qofood naftooda in la laayo taada kuma badbaadi kartid cudurdaan uma gumaynaysataas sharciyan meel aad uga banaan tahay malaha naftaydaan badbaadinaya marka boqolkaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku yihahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo mana ku badbaadiyo haysid cudurdaarna uma laha mandiq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay ma leh diin ma aha caqli ma aha wax ay tahay lama yaqaano anigaa shabaabaa i dilaayo si uuna ii dilin laakiin qaraxa oo soobo dadka kula lahay baasidiisi aan dhiibaa dadka soomaaliyeedoo meel kastoo aad joogteen walaalayaal kaca qalbiga ka kaca waa hurdaan hurdada ka baxa riyada iska dhaafa adduunye saas laguma raadiyo aakhirana iskaba dhaafbo maanta waa ku celcelinaa soomaaliyada maanta joogtaa ee ilaahay dadkii noolaay oo zamanka jooga annaga inteenaan intana la mida uu ilaahay naga dhigay hal cadowey leedahay waa hal cadow cadowgaas shabaabaa la yidhaa macnaheeda kan qarax samaynaayo kelimaa shabaab kalkaal baase bixi guri ka ijaar baabuur ka ijaar usoo iibi baabuura ka iis ka sii iibso baasaan ka helow haadhe xagga ka dhac inta yeel walaalka soomaaliyeed ahu muslimka ahow shabaab kalkaal ha noqonin cadow waa hal waa shabaab qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraair waxaa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadasha adaa yaqaano laakiin annaga inaan la hadashaa ujeednaa shabaab kale leh la hadla leh soomaaliyey walaalayaal shabaab ha laga fogaado macnaha physically distanciga ha laga fogaado 2 kilometer ha loo jirsado ma aha la ma aha dhaqankiisa ha laga fogaado macaamilkiisa ha laga fogaado ha la dhaqmin ha la macaamilin waxa ku darsanin
كلاحو هاوتين ماشي وجوجا جوكسين اللي قال نفط على بقطر كجرتبه ماشي وجوجا دا جوكسين اللي قدو قيا بقطر كجرتبه إيه إن أوبريشن لغا سكر دكتو أو كوماندوس كي إكاسو كرد عانو ماشي لغو حياة كتوريد وأشيغي نادت كسوماليا مركلة وكوانينينا وأوغ عقل علينا وانا أوغ ديغينا عذر دار مليهيب مدعوينا جمهورية دان أهي لإيغوما إما كارو لإيغالما هدلي كارو قف شباب تقهرت سيديس بالله هايستو تو سعر قرنيرا لسكت الحالي قف بشباب تو مديس إيشوك محكمة ديسو ما والله إنك أولو يرو أكو قصب ناي محكمة ديسو تجي أهل وسهلا شباب واي مشور راك بحو عذر دار ملهن أنا اللي يقو ما كرن شراكيش أمن قال لو قلت كرن نك قلت لك سكراشي كأمرون وأوش يعني هذا وأكو علينا هنا نك إن شباب الدب السعودة وات شباب كالكال نبضون معها حلبان معها محن كورا ذا ولا حكلام معها وزير معها وحبان معها وشباب كالكال شباب حير انك دا بسعوده والله الدلمين معهن والله الدلمين معهن باقا شباب نمي انت لقو ايدي محكمة دا لقي وحبا انت لقو ايدي سعود داي سعود اللي يروا بلدكو سعود ايدي سيستم عن لنا محكمة دا سوحي حكومت سعي وحكومت عنو اقبالينا جهد ايدي دادال ايقا لقى الربا اي انت تبارست ايو محوة او شخش قشر لكن نظام كشرعي قوا مرينا نوغما أتكان كران شباب إنانو نظام شرعي أمرين أو شرعي درب كسعودو نوغما أتكان كران كفو قاو حشما إيا كرام إيا قدريد إيا كمليهد شباب إنا أكجوكت دراديد باي ذا تان وقتك آت شباب أتكتي أدلجوكتد وحاد بير دريسي حقوق دادي أغو وأن هنددا إيا واللي يدلا إيا دولد إيا إلالي كرت معانو هادل كرتم يقول قبو بلاي لا سلقب بلاي معاه وقالوا وضع قبعا أنك دمع تحديثا عقيدة دينا عن إلال إنه مارين تاد إما لهذا إما ناي ولا لك سوماليا دو ساعدنا لغو قدري ما ساعدنا لغا دبنك ما ساعدنا لغو صهر ماري ما ساعدنا لغا دبنك ما بس نمانكم حين نقوى إستاد ليرنا أنت سيرتها أن لانا وحير إنا ليرنا أن لانا aan dirno ilaahay idinkiis waa ka adkaanayna waana ka adagnahay waa ka tir badanahay waa ka xoog badanahay waa ka xoola badanahay waa ka adkaanayna shabaab inaan ka adkaanayna ilaahay idinkiis la isku mahayo yey nagu dheeraan in le waqtiga oo ka adkaanayo nagu dheeraan aan soo gaabino nimankaas shabaab aan la yiraa maalmahooda waa tirsan yihiin ilaahay idinkiis koow lama saddex waa tirsan yihiin maalmaha jirtaankooda bas annaga u baahan le inaan fahamno aamino ku qancno maalmood inay tirsiin aanan dadajinno hor u dhameystirno waxaan hurayn habaar lagu ma darsada la yiri waa nimankaas isma hurayne yey nagu daba dheeraan in ciyo aan warkooda iska dhameeyno aadi aad u maasatiin markale ilaahay dambigooda ha dhaafo su'aasha maxuu ahaay allah u fududeyn qabriga allah u wasiciyo iyaga iyo inta qadiyad ay u dhinteen u dhimato dhanba ilaahay ha yuura ahladii iyo qaraabadii ummada soomaaliyeed samri iimaan allah naga wada siiyo ادي هذا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.